horta waa nasiib darro dadka wax baahinaya oo miidiyaha iyo waxaa fiican iyo dadka hadlaya waaweynba ama Reuters la hadleen ama BBC hadleen ama meela ka hadleen ama wax kastaha ka hadleen waxaa fiican markaad mas-uuliyad tahay oo mas-uuliyad qof mas-uula tahay oo mas-uuliyad Ilaahay kuu dhaliyay oo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka soo bilaabato oo ardadan Ilaahay dhulka u abuuray dadku mas-uul uga dhiga waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaada inaad ilaashatid sharafkaaga inaad ilaashatid waxaa sheegaysidna wax runa inay ku salaysan yihiin nin liyaada janan halkaan lama keenin ma naqaan maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo soo rumaana nolama keenin waa caddaynayna isagoo xukumana nolama keenin wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa marka waxaa fiican in la qaato waxa runtu ku salaysan tahay janan halkaan laguma soo xirin lama soo waaran garayn cidma keenin maana arag sidaasad marka ku ogaanaysaan inaan janan halkan ku xirnayn ka fakan uusan imaan waka xogta janan ma dadka kala mid tihiin xogta janan annaga waxaan kala midnahay dadka waxaan kugu cadaynayaa janan annaga dad baan haynaa xabiista iyadu waa maxaabiis waa tira kooban tahay intay tahay waa la yaqaan qof wal maanta soo galay waa yaqaan waaranku soo galay waa la yaqaan sharciyadu ku soo galay waa la yaqaan janan marka annaga meeshaad hadda idinku kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa maanaan muxuu ahaa nolooma keenin maanaan arag saasaan cadaynaynaa.